waxaan arkayay saaka xisbiga waddani oo ka galgalanaya oo ka geeraaraya oo ka gabyaya mashruuca isha ee doorashada lagu lagu galayo wax intaa ka baxsan oo cid laga yeelaya walaa xukuumad walaa xisbiga kulmiye walaa idinkana ma jirto hadday talagelkiinu yahay bahallo jooyada lagu haysta in lagu codeeyo ma suurtoobayso horaad doorashooyinkan u jiideen idinku oo farsamo xumo badan iyo tale xumo badan oo idaan mahadinin iniga timiday wax diiwaangelina oo aynu ku gallay doorashooyinkaa may jirin diiwaan gelin xisbigii ugu horeeyay ee dalkan ka bilaabay hirgelintiisu xisbiga kulmiyuhaa iyo xukuumadihii ka dhashay doorashooyinka waay noo qabsoomayaan haddii ilaaha ihaahdo cidda looga dambeynayaana waa cidda xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo axsaab ahaanba dhammaanteenba aynu kalsooni siinay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلهي بما هذا الدنيا سجناتي اه وحان ما أنت شركة جن جرائدا كجهد لا يدور قذب مركوه الرئيسة جودهان وحن حكومة دهان شعب الجمهورية الصومالي لا نعضينا إن إن إلهي سبحانه وتعالى ودل كان كوج الله نبض يبرواقه يقرنمو يستقرار guud ahaanna dalka gudihiisu uu yahay gees ilaa gees nabad markau horeysa ilaaaasinu mahadinaynaa shacbiga jamhuuriyadda somalilan ee qarannimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkooga sida sadex iyo sodon jiras uga shaqeeyana aada iyo aad ayaa runtii xukuumad ahaa aan utahniyadaynnaa waxaan marka u horeysa ka hadlayaa waa doorashooyinka inagu soo fool leh ee isku sidkan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba halka ay noo marayaan marka u horeysa xukuumadda jamhuuriyadda somalilan dalkan iyadaa loo dhaariyay oo ka mas-uula waana hay-adda ugu sarraysay qaranka jamhuuriyadda somaliland doorashooyin inay dalkan ka dhacaan xukuumad ahaan annaga ka mas-uula in doorashooyinkaasi la horomariyo dimuqraadiyaddooda dhinaca habka loo galayo doorashooyinka iyo in mar kaste duruus laga qaato doorashooyinkii horey noogu soo dhacay xukuumad ahaan inaanu korino nidaamka dimuqraadiyadda ee aynu ku soo caanamaalay xukuumad ahaan waxaanu u aragnaa waajibaanu leenahay anan gudanaynana cid aan uga habranayno iyo cid aanu ku qadarinaynaan ma jirto waayo dalkan anagaa ka mas-uulah shacab iyo dowlad baana lakala yahay ninka mucaarada ee banaanka jooga shacab ayuu talada ka yahay inta uu kuleeyahay inuu ilaashado ayuu xaq uleeyahay xukuumad ahaan hadaan shacbiga u cadayno doorashooyinku isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada ee ay noo soo baxayeen doorashada madaxtooyadana madaxweyne kusoo baxayay sadexda xisbiqarane horeu jiray ururadana ay ka soo dhexbaxayaan saddex xisbi qaran oo toban sanno shahaadadoodu tahay meel wanaagsan bay mareysaa xukuumadda wax kasta oo ku xidhnaa way dhamaystirtay waana ilaahay mahadi doorashooyinkiina diyaar baan nuunahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba wax maanta qabya ah oo anaga noo muuqdaana ma jirto taas waa qodobka koobaad qodobka labaad xisbiga waddani oo saaka shir jaraa-id mas-uul u hadlay uu mowqifka xisbigooga sheegay oo ku aadan doorashooyinka isla mar ahaantaasina uu dul istaagay qodobka ah in doorashada lagu galo in la qaado sistemka isha oo sugaya qofka muwaadinka ah ee rag iyo dumarba xaq u leh inuu codeeyo sugaya ee waxa weeye xuquuqdiisa sugaya inuu qofkani yahay qofkii isdiwaan geliyay ee ay ku waajibaysay inuu codeeyo gebi ahaanba meesha ka saareysa wax musuqa oo doorashooyinkeenaasi soo dhex gala haddaad xasuusataan doorashadii u horeysay ee dalkan ka dhacda waxay ahayd doorashadii labadii kun iyo labadii waxaana ku soo baxay saddex xisbi qaran oo ah udub kulmiye iyo ucid doorashadii taa ku xigtayna madaxtooyadiibay hayd oo saddexdaa xisbi ayaa wada galay waana doorashadii u horeysay ee xisbiga udub uu ku guuleystay doorashadii taa ku xigtay waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan oo labadii kun iyo shantii <imitation> ahayd doorashadii doorashadaa ku xigtayna doorashadii madaxtooyada ayay ahayd xisbiga kulmiya markii ugu horreysay uu ku guulaystay markaan saddexdaa doorasho sidaa usoo sheegay ama afartaa doorasho maraaxisha ay doorashooyinkeennaasi soo marayeen maalinbaa heer bay taagnaayeen wax diiwaan gelina oo aynu ku gallay doorashooyinkaa may jirin diiwaan gelin xisbigii ugu horeeyey ee dalkan ka bilaabay hirgelintiisu xisbiga kulmiyuhaa iyo xukuumadihii ka dhashay waana ta uu madaxweyneha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabd kusoo baxay waana madaxweynihii koobaad ee ku soo baxay dadka oo diiwaan gashan doorashadaasi lagu doortay madaxweyne ahaan waana taarikh jirta wey doorashadii kusoo xigtay ee isla xukuumadda madaxweyne biixi ay qabatay waxay ahayd doorashadii isku sikand e taarikiajahuuriyaasomalila doorasoisku sika ka dad doraadaasinadooraso si weyn inaguna dhexdeenaa iskugu ammaanay duniduna inoogu amaanta ayd doorasadana diiwaangelin aynu ku galay si maanta doorashada madaxtooyaduna usii noqoto doorasho ka reeban laga suuliyo wax tuhna oo musqo inuu dhaco madaxweynaha jamhuuriyada somalilan iyo xukuumadda uu hogaaminayo on ka mid ahay iyo xisbiga kulmiyaba waxay diyaar u yihiin dhaqaaleheegina madaxweynuhu bixiyey in sistemka isha ee sugaya qofka muwaadinka ah ee codeeyaha ah kana saaraya meesha wax musiqi inuu dhaco ama lagu tuhmo doorashooyinkeena a noo soo socda sidii loogu geli lahaa mashruuca isha waana naga diyaar waana go-aan waxaan taa ahayn oo lagu galayaani ma jirto waxaan arkayay saaka xisbiga waddani oo ka galgalanaya oo ka geeraaraya oo ka gabyaya mashruuca isha ee doorashada lagu lagu galayo waxaa muuqata inaad diyaar u tihiin waxaa muuqata inaad dhiiri gelinaysaan waxaa muuqata inaad ku cataabaysaan in doorashadaa musuq aada ku gashaan mana dhacayso cid i naga yeelaysaana ma jirto dalkana anagaa ka mas-uulah doorasho hufan baa dalkan ka dhacaysa doorasho waxaa dalkan ka dhacaysa aan wax musuqa iska daa inay dhacday in lagu tuhma aanay dhicin hadday talagelkiinu yahay bahallo jooyada lagu haysta in lagu codeeyo ma suurtoobayso maxaad uga baqaysaa waa mashruuc meesha ka saaraya in musuq dhaco marka aada diidan tahay ee aada leedahay doorashooyinkii hore laguma galaynin in nidaamka dimuqraadiyaddu koro oo dalkan doorashooyinkiisa koraan oo laynagu ammaano oo dhexdeenna kalsooni iyo walaaltinimo iyo qarannimo dhista ayaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba utaagana taa wiii kasoo horjeeda waa wiii awalba qarannimadaad kagasoo horjeedeen lamana yaabayno nagumana cusba

omisha kaa doorashooyinka ee dhaarsanbaana looga dambeynaya taasi waxaan kale ahay shirkaa jaraaid ee saaka cabaadka iyo geeraarka u badnaa ee ay ka qaylinaan arintaas waaana muuqanaysa inaaddhirinsii dooraona w kasoo horjeabiga jamhuuriyadda somalilan inaan la wadaagno ayaa runtii ay taladu tahay doorashooyinanoo qabsoomaaan haddii la haado cidda looga dambeynayaana waa cidda xukuumad ahaan Rahat, iyo qaran ahaan iyo axsaab ahaanba damaanteenba aynu kalsooni siinay waa guddigaa doorashada oo qarankan u dhaarsan aynu ku sharif iyo amaano iyo karaamo kuleh wax intaa ka baxsan oo cid laga yeelaya walaa xukuumad walaa xisbiga kulmiye walaa idinkana ma jirto kalsooni ku qaba taasaana ynoo balama aad iyo aad baad umahadsantihiin salaamu calayikum wramat llahi tacala wabarakaatu